madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya guddiyada isu xilqaamay gurmadka fatahaadaha oo ka socday puntland iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka kenya waxaana madaxweynuhu uu warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka soomaaliyeed ay u fidinayaan walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadaha uu ka dhagaystay guddiyadan oo isugu jiray culimada ganacsato iyo dhallinyaro soomaaliyeed sheekh maxamed cabdi umal oo hogaaminaya guddiga jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka kenya ay u xil saareen abaabulka howlaha gurmadka iyo sheekh fuad aflow oo matalaya guddiga gurmadka puntland ayaa madaxweynaha la wadaagay sida aan lagu kala harin caawinta dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaaddu insha allahu tacaala waxaan jecelnahay sidaasoo kale inaan meeshii tagno haddii ilaahi subxana watacala ka raalli noqdo ee dabeetana aanu walaalaha gaarsiino waxaan ugu talagalnay meelaha kale oo wax ka dhaceenna bal hawsha markaa ka dhammaana rabnaa iyaga laftigooda inaan fiirino waxaan qorshaysanay marka hore inaan idin soo marno guddigii qaranka ee hawsha loo xilsaaray inaan ku soo hormarno idinka idin ku soo hormarno macluumaadna idinka qaadano wixii talooyin inaan isdhaafsano insha allahu tacala aan wadaagno markaa kadibna inaan sii socono oo aan goobtii tagno gaar ahaan magaalada Beledweyne oo meelihii ugu darnaa inaan tagno insha allahu tacala baa qorshuhu yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maarey ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay kaalinta guddiyadan ay ka qaadanayaan gurmadka socda waftiga ka yimid nairobi waxay wadaan lacag gaaraysa ilaa $300,000 waftiga ka yimid puntland oo gargaar xoog leh runtii soo raray waxay noo sheegeen ilaa 450,000 lacag ka badan inay qaarna kusoo baabuur ilaa 420 baabuur oo waaweyn kusoo rareen inta kalena ay waxyaalo kale wadaanna ay jiraan wafti baa isaguna ka yimid laascaanood oo iyaguna lacag ilaa $30,000 iyo alaab kaley soo rareen oo jidka kusoo jirta waday marka madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa halkan ku qaabilay oo runtii si fiican usoo dhoweeyey ugana mahadnaqay dareenka fiican ee ay la yimaadeen iyo waxtarka dareenka iyo waxtarka ay la yimaadeen ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u mahadceliyey guddiyada isxilqaamay ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo walaalaha soomaaliyeed ee fatahaaduhu ay saameeyeen ilaah baa horta mahad iskale oo noo suurtageliye caawa inaan halkan isugu imaano waxaan u mahadcelinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar degdega loola gaari lahaa waxaan u mahadcelinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aada u far badan aruuriyey aad iyo aad baan runtii kaga mahadcelinayaa culimada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arrintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay puntland dadka ganacsatada ah oo iyagana sida degdega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleyna aada iyo aada iyo guud ahaan shacabka soomaaliya meel kasta ay joogaan runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo waalaltinimada leh ay qeyb libaax leh ama qeyb weyn ay uga qaateen ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid maxaa la yidhaahdaa nairobi uu hogaaminayo sheekh umal oo caawa na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan berri inay gaarsiiyaan muxyiddiin macalin cabdulla warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya